doorashadan oo laba musharax isku soo taageen xilka gudoomiyaha degmada Cadaado, hal musharaxna oo isku soo taagay gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala gedisan bulshada iyo madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxaana codeynayay golaha deegaanka degmada Cadaado oo ka kooban ilaa 21 xubnood balse ay xaadir ahaayeen ilaa 19 xubnood. Gudoomiyihii hore ee degmada Cadaado Axmed Salaad Ibraahin oo madasha ka hadlay intaasay bilaaban codbixinta ayaa sheegay inuu ka tanaasulay xilkii gudoomiyaha degmada Cadaado uuna fursad siinayo mas-uuliyiinta cusub. Intaasi kadib ayaa golaha deegaanka waxay bilaabeen inay u codeeyaan labada musharax ee u taagan qabashada xilka gudoomiyaha, waxaana marka ay dhammeeyeen xildhibaanada codayntooda si rasmiya natiijada ugu dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashada. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen oo nayaasi sutaay tootoole wuxuu helay 16 xubnood codkooda, ama 16 cod ayuu helay. Musharaxa kale la tartamaya Maxamuud Maxamed Wardheere waxa uu helay 3 cod. Sidaas daraaddeed gudoomiyaha degmada Cadaado haddii aan nahay guddiga doorashada waxaan maqaati karnaa inuu ku guuleystay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen. Maxamuud Maxamed Wardheere oo ah musharaxii laga guuleystay ayaa waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay qaabka ay u dhacday doorashada maanta ka dhacday degmada Cadaado. Maantana waxaa ku guuleystay saaxiibkay Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baanan ugu hambalyeynayaa maadaama maaragtay tartankana tartankii uu iga guuleystay, sidaas baan macnaha ku soo dhaweynayaa. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo ku guuleystay xilka gudoomiyenimo ee degmada Cadaado oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo xilka loo doortay maantay. Hadda gudoomiyihii waa ay doorateen, waxaan u malayn in haddaa mari doorteen inaan iska fadhinayno. Waxaan idaatay inaan shaqadeeda hore u geli doono. Waxaan rabaa inaan wax yar dadka u sheego degmada siyaasadda lagu hagi doono haddii la hayadbo. Siyaasadda degmada lagu hagi doona waxay ahaa doontaa tii hore gudoomiyihii hore ugu hagi jiray oo ahayd siyaasadda isnabadgelinta. Marka ay soo adlaatay doorashada gudoomiyaha degmada Cadaado ayaa xildhibaanada golaha deegaanka waxay bilaabeen in qaab gacantaag ah ay ugu codeeyaan halka musharax ee u taagnaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, waxaana gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado mar labaad golaha deegaanka degmada Cadaado ay u doorteen Nuur Yarow Xayle, waxaana ugu dambeyntii madasha ka hadlay madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed. Maanta waxaan arkaynaa doorashada inay Cadaado ka dhacday. Waxaan ballan qaadaynaa haddii shacab weynaha Ximan iyo Xeeb meel walba ay joogaan sida aan maanta u helnay aan u helno degmo